السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوة حلقة هورية تاريخ دولة العثمانيين وحينو جوبتي مركي منغوليوس كسو غلين دولكي دولة سلاجقada waxyareen isdul taagna raggaas Mongooliyaska la oran jiray waxay ahaayeen dad cagta marin jiray cid kasto oo ay dagaal la maagaan waxa aasaasin in la oran jiray Genghis Khan oo ku dhashay dhulka maanta loo yaqaan Mongolia ee Shiinaha u dhow in badan oo dunida ka midana way qabsadeen raggan wax mabda ama diin ah oo ay faafinayeen ma jirin kaliya waxay u socdeen dhaca iyo boobka ummadaha waxaanay magaalooyinka qaar soo gali jireen iyaga oo orod qurxan iyo qaylo isku daraya mararka qaarna waxaa jirtay in inta ay magaalo soo galaan dhammaanteed baabi'in jireen iyaga oo aan xataa hal qof ka sii daynin mandiqada Anatolia haddii aynu eegno Anatolia waxay ahayd goob ay qabsashadeeda ku hamido dawlad walba oo mandiqada ka dhalata Asia ama Europe ha ahaatee waqtigan aynu ka hadlaynana waxa isku horfadhiyay saddex quwadood oo kamid ahaa kuwii dunida ugu waaweynaa waqtiga waa Mongooliyaska Salaajqada iyo waliba Byzantiniyiinta dhammaantood waxa ay dagaal nafurida ugu jireen gobolkan waxaa laga yaabaa inaad daawada isweydiinayso muxuu sidan oo dhan muhiim ugu ahaa gobolkani jawaabtu waa inuu ku yaalo goob istaraatiiji ah oo waqooyigeeda waxaa dhacda badda madow ee kala qaybsan Russia koonfurtana waxaa kaga taala badda Mediterranean-ka ee kala socda Afrika iyo galbeedka waxaa kale oo mandiqadan dhacda badda marmara oo iyaduna ah marin muhiim ah dhanka barigana waxaa kaga teesan buuraley gobolka si toos ah ugu xidha qaaradda Asia adigu goobtani waa goob xakamaysan dhaqdhaqaaqyada ganacsiyeed ee qaaradaha adduunka kuwooda ugu muhiimsan sida Afrika, Europe iyo waliba Asia ilaa hadda waxaanu soo sheegnay daawada mandiqada Anatolia oo ay gacanta ku dhigaan Salaajqadii Byzantiniyiinta xuduudaha ay ka soo miliqsanayeen waxaanu sidoo kale sheegnay in Mongooliyaska oo holaaka hogaaminayna mandiqada soo galeen dhanka kale waxaa jirtay iska caabin iyo difaacasho ay sameyn jireen qabiilada Turkida ah dagaalyahanada qabiilooyinkan waxaa ugu saameyn badnaa nin la oran jiray Artuqral Suleymaan Shah oo ah aabaha dhali doona Cusmaan Artuqral Suleymaan Shah oo dawladdan loogu magac dari doono haddii aynu eegno xukunkii Artuqral waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen suldaankii hore ee Salaajqada ee Calaa-ud-Diin sidoo kale waxa uu ahaa dagaalyahan weyn oo mandiqada laga qadarin jiray waxa uu awood u yeeshay inuu gacanta ku dhigo magaaladii Zugut waxa ay ahayd magaalo ganacsiyeed aad ugu muhiim ah Byzantiniyiinta sidaa darteed maysan rabin inay si fudud gacantooda uga baxdo markii uu Artuqral gacanta ku dhigay magaaladan waxa ay qabiilkiisu waajaheen khatar aad u daran maadaama ay Byzantiniyiintu dagaalo joogto ah kula jireen Artuqral iyo qabiilkiisa balse waxyaabaha taariikhda u galay hogaamiyahan la oran jiray Artuqral waxaa ka mid ahaa inuu ciidamadiisa had iyo jeer tababari jiray ciidamo heegana oo had iyo jeer dagaal diyaar u ahna uu samaystay inkastoo ay tira ahaan yaraayeen ciidankiisu haddana maadaama ay tayasnaayeen waxa uu suuro gashay inaanay marnaba gacantiisa ka bixin magaalada Suguud faa'iidooyinka uu Artuqral magaaladan ka helay waxaa ka mid ahaa kow inay noqotay ilo dhaqaale oo qabiilkiisu horumar ganacsi ku sameeyaan labo inuu furay suuqii weynaa ee la oran jiray Al-Khan oo u sahlay xakamaynta ganacsiga mantiqada oo dhan saddex maadaama ay Suguud ku taallay meel aad ugu dhow qaaradda Yurub ee dawladda Byzantiniyiinta ee daciiftay ka tarin jirtay waxa uu helay fursad uu ku ballaarin karo dhulkiisa Artuqral Suleymaan Shah waxa la sheegaa inuu ahaa nin xikmad badan waxa uu furan jiray qalcadaha iyo qasriyada reer Yurub waliba si xeeladaysan oo degdeg ka maran wali waxaynu ku jirnaa casrigii Artuqral taariikhaha kale ee uu ninkani reebay waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay wada galeen isaga iyo Baybars ee la magac baxay Aynu Jaaluud ee ay ku jebiyeen Mongooliyaska dagaalkan Artuqral waxa uu ku guuleystay inuu helo xogta iyo xeeladaha uu dagaalamo Holaaka Khan oo ahaa hogaamiyihii Mongooliyaska waxaana arrintan u fududeeyay oo xogta ciidanka Mongooliyaska Artuqral siiyay Mongoolkii weynaa ee islaamay ee la oran jiray Barakat Khan waxa uu ahaa Mongooli weyn oo islaamay oo markii dambena dagaal ka dhan ah Holaaka iclaamiyay arrintan ayaana Baybars iyo Artuqral ka caawisay inay ka guuleystaan dawladdii dunida bacunaha haysay ee Mongooliyaska jabka maalinka Mongooliyasku muslimiinta kala kulmeenna cid kasta oo taariikhda wax yar akhriday ama dhageysatay way ka dheregsan tahay halkan waxaanu kaga baxaynaa taariikhda halyeeyay reer Kaayi ee Artuqral Ghazi maadaama aynu taariikhda si guud uga waramayno ma wada koobi karno taariikhda ninkan waxaana jira musalsal dhan oo ilaa 5 season ah oo ninkan taariikhdiisa ka waramaya qofkii rabaana wuxuu ka heli karaa internetka Artuqral markii uu dhintay waxa xukunkii ka dhaxlay wiilkii carruurtiisa ugu yaraa ee Cusmaan la oran jiray
kaas oo uu si adag u tababaray kana dhaxlay xikmaddii iyo weliba xeeladihii dagaalka. haddaba daawade waxaynu eegi doonnaa xilligii Cusmaan hoggaanka u ahaa qabiilkiisa reer Kaayi iyo waxyaabihii uu qabtay inagoo qodob u soo koobi doona si uusan muuqaalku u sii dheeraan. qodobka koobaad, ciidamada Cusmaan haddii aynu eegno waxa ay ka koobnaayeen Turkumaan oo ah rag ka soo jeeday qabiilooyinka Turkida ee kala duwan iyo kuwa ahaa dadkii azaliga ahaa ee isugu deganaa iyo kuwa calooshooda u shaqaystayaal ahaa oo ka soo cararay dhibkii Mongooliyoosku ku hayeen mandiqada Anatolia. qodobka labaad, waxa uu sameeyay dad loo bixiyay rawaabidul akhiya oo u dhiganta waxa maanta loo yaqaano ururada shaqaalaha oo waxay ahaayeen kooxo wada shaqeeya waxaana ka mid ahaa walaalaha beeraleyda, walaalaha ganacsatada iyo kuwo kale badan. uqiyo kastaana waxa ay lahayd nin u sarreeyo oo ay ka amar qaataan. qodobka saddexaad, suufiyada oo aad u faafay waqtigii Cuthmaan waxaanay dadka ku tiirsanaayeen mabda'a culimada suufiyada. qodobka afraadna waxaynu eegi doonaa dhulalkii uu qabsaday. waxay kala ahaayeen 1. furashadii Askashira sanadkii 1288 miilaadiga. 2. furashadii Balachik ee uu furtay sanadkii 1299 miilaadiga. 3. furashadii qalcaddii Kulujaysar ee ahayd qasrigii ugu muhiimsanaa Byzantiniyiinta. 4. sanadkii 1304 miilaadiga waxa uu ka adkaaday hogaamiyihii la odhan jiray Takfur ee haystay Busra, laakiin ma aysan u suuro gelin inuu furto Busra. qodobka 5. kadib dhimashadii Mascuudkii labaad oo ahaa suldaankii u dambeeyay Salaajaqadu yeelato waxaa dhulkii Salaajaqada la wareegay dawladdii la odhan jiray Khaniya ee uu asaasay Mongooligii Islaamay ee Barakad Khan. aynu hore u soo sheegnay inuu Artuqul al-Qazi ka caawiyay jabkii Mongooliyoosku loogu geystay Aynu Jaaluud. Cusmaanna waxa uu dhulkiisa hoos geeyay dawladdaas Barakad Khan. intaas kadib Cusmaan waxa uu dhintay isagoo ka tarinaya dhul gaadhaya 16,000 oo kiiloomitir square oo ahaa dhulalkii uu furtay ee aanu soo sheegnay. waxaana ka dhaxlay xilkii wiilkiisii Orkhan. muuqaalka soo socda haddii ay baweyne ogolaado waxaynu ku eegi doonaa xukunkii Orkhan. subscribe channelka oo nagu soo biir daawade si ay nagu noqoto dhiirigelin iyo horusocod. sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.